kulanti wanaagsan aad daawadayaal waa markii iyo barnaamijkeenii fanaqaynta wararka warbixinta dhinaca dunida caalamka dhan qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxa uu waayeen dagaal hor leh oo dhaxmaray ciidamada Ethiopia iyo Sudan iyo dhimasho xoogan iyo qabqabasho ciidanka dalka Ethiopia loo geystay xubnaha mucaaradka ee dalka Masar oo dalab qaylo dhan ah u dirsaday madaxweynaha cusub ee waan la doortay dalka Mareykanka Joseph Biden qodobada kale aad ku maqli doontaan wararka waxa dhinaca dunida Turkiga oo 5 sanadood kadib muddo ka badan kadib cadeeyay dalka ka dambeeyay afganbiga dhicisoobay ee dalkooda lagu ekeeyay Pakistan waxay ku dhawaaqday inay xurriyad siinayso qaybta Kashmir ay xukunto haday sidaas u codayaan dadkeedu Ruushkuna wuxuu dalkiisa ka ceyriyay diblomaasiyiin ugtii ugu badnayd ee reer Yurub iyo xisadda cusub ee tafantay Libya oo madaxweyne kumeel gaar ah loo doortay iyo dal dibadda ah oo lagu soo doortay qodobadaas iyo kuwa kale ku maqan doontaan wararka waala dhinaca dunida dirido dhan waa 6 bishii Febraayo waa 2022 waa maalmo sabti ah markii barnaamijkeena faraqaynta wararka warbixinta dhinaca dunida dirido dhan daawada shan qiimaha badan aan ku bilaabo markaan ugu horeeyay dalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii waxa la sheegay inuu ka mid noqon doono dalalka sanadkan ay soo gaari doonto talaalka xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ee dunida halkay hay'adda caafimaadka adduunka the World Health Organization WHO loo soo gaabiyay ayaa ku dhawaaqday in ay Soomaaliya ay rajaynayso in laga talaalo dad gaaraya xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ka hal dhibic 2 milyan oo qof ama 1 milyan iyo 200 oo kun oo qof sida ay sheegeen waxaana noqon doonta talaalka nooc loo yaqaan Oxford ay soo saartay AstraZeneca taasoo Dr. Mama Noor Rahman Malik oo ah madaxa hawlgalka WHO ee Soomaaliya oo masala uu cadeeyay waxa uu sheegay isagoo la hadlay idaacadda VOA da qaybta Soomaaliga ku hadasha in ay 600 oo kun oo qof oo ka mid ah dadka furinta hore ugu jira inay ka shaqeeyaan arrimaha caafimaadka ay ka hawlgali doonaan Dr. Malik waxa uu intaas ku daray in ay sidoo kale ay rajaynayaan in bilaha kale ay qaybta kale timaado wuxuuna sheegay in dadka Soomaaliya ku dhaqan marka shan meelood loo qaybiyo hal meel in ay heli doonaan talaalka marka la isku daro sanadkan dhanka kalena wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Fuusiye Abi Karnoor ayaa waxa ay sheegtay in arrintani tahay mid soo dhaweyn badan iyada oo goorsii horeysay ugu ramisay horfadhi media hore u sheegtay in Soomaaliya codsatay dalab ay dhisatay xanuunka COVID-19 ka talaalkiisa haddana waxa ay sheegaysaa in ay aad iyo aad ugu faraxsan tahay talaabada ay ku dhawaaqeen saaxiibada Soomaaliya gaar ahaan hay'adda caafimaadka adduunka taasoo ka taageeraysa sidii hoos loogu dhigi lahaa ka hortagga waxyeelada xanuunka faafaha daran ee COVID-19 sida ay sheegtay arrinta ayaa waxay maanaysaa iyadoo dunida ay aad loogu cambaareynayo gaar ahaan dalalka tadhahay in ay sameeyaan boob iyo wax loogu yeeray ama lagu sifeeyay cishimasho ee cishimaysanayaan talaalka xanuunka faafaha daran COVID-19 aan ku soo qoray wararka waxa la dhinaca dunida caalamka dhan ee shirkadda Ford ee soo saarta baabuurta dalka Mareykanka ka mid ah shirkadaha hoggaanka ah ayaa waxay dhumisay lacag gaaraysa 1.28 bilyan oo dollar sanadka 2022 keenay wadaartay sida ay ku dhawaaqeen khubarada dhinaca xisaabaadka iyo waliba meesha uu marayo markaasi waxa loo yaqaano beeca ayaa waxay sheegeen inay tani ay khasab kaga dhigayso inay hoos u dhigaan waxyaalaha lacagta hawlgabka ay dadka ugu tala galaan iyo qorshayaal kale shirkadda ayaa waxa ay sheegtay inay xoogeedo oo dhan haatan isugu geedoonto in ay yareyso baabuurta shidaalka ku shaqeeya si adraadeedna ay xoogga saarto inay soo saarto sanadka 2025 in ay laba jibaarto baabuurta iyagu ku socda qorrada Ford waxay sheegtay in harakeynta arrintan ay ka timid kadib markii xanuunka faafaha daran ee COVID-19 uu dhulka ku jiiday dalalka reer galbeedka ugu darnaato Mareykanka ayna sheegeen in xanuunka faafaha daran waxyeelada waaweyn ay u geystay jugihiisii nabarrada doogta ee ka soo kaca ee dhinaca dhaqaalaha ay haatan bilowday ama ay bilow uun ku yihiin dunida reer galbeedka wararka waxa la dhinaca dunida dalalka oo dhan daawadayshana qiimaha badan ee aan ku siqo isla markaana aan dhinaca wararka waaweyn aan hal yar soo qabtay ee dalka dalalka Ethiopia iyo dalka Sudan barihii ugu dambeeyay oo dhan waa tiqriga qirtaas ku ahaayeen isku dhacyo teel ah ayaa ka soo celiyay xuduudda labada dal is eedeyn iyo markaas is aran aan jarafayn ayaa labada dhinac mid kale ugu gumay dhinacyadu waxa ay ka cabanayeen dalba dalka kale in wasa weerarka yahay Ethiopia waxa ay iyadu daneysan tahay in dawladda dalka Sudan ay jiraan ciddaba taagan maadaama aysan Suudaan ku soo labarraadlay jirin dalka Ethiopia inta badan ay ka gamagabsan jirtay waxay sidoo kale aaminsan tahay Ethiopia in ay dhabarka ka tooganayso dawladda Suudaan xilli ay u aragto inay ka mashquulsan yihiin hase yeeshee sida uu sheegay wargeyska afka dheer ee Al Sudani News waxa uu ku soo warramayay in ciidamada dalkaasi Ethiopia ay weerar culus ku soo ekeeyeen gobolka Birkad Nurin halkaasoo ay
kargeysteen markaasii duqeyn aad u xoogan. Waxay sheegeen in ay markii halkaas uu dagaal ku dhacay hal askari oo Suudaaniis lagu dilay, laakiin weerarka ayay sheegeen inuu xigay weerar kale oo asaguna dhabar jeebisaha oo ka dhacay aagga Al-Fashaqa iyo aagga la yiraahdo Al-Saqir, iyadoo la sheegay ciidanka dalka Ethiopia halkaas ay ku dhumiyeen naf badan. Tiro ciidamada dalka Ethiopia ayaa nolosha lagu qabqabtay sida ay wakaaladdu sheegayso. Dowladda Ethiopia ayaa diiday inay ka hadasho arrinta. Wargeyska Al-Sharq News isagana la yiraahdo dalka Suudaan warwareeyaan wararkiisa ayaa waxa uu sheegay in ilmuhu ay xaqiijiyeen in ciidamada Ethiopia loo qafashay dhinaca gudaha ee Al-Fashaq iyo Al-Saqir ka hor inta aan la dilin kuwi kale ayaa la sheegay. Duqeyn aad u xoogan hubka tilleriga la isku garaacay ayaa goobta ka dhacday. Ethiopia iyo Suudaan barihii ugu dambeeyay oo dhimid gutaanka iyo dagaalka laga gabangabsanaya ayaa u muuqday mid sii darsanaya. Wakaaladda wararka ee afka dheer ee dalka Mareykanka ee Olympic ayaa toddobaadkii hore iyaduna waxa ay sheegtay in ciidamada dalkaasi Ethiopia ay halkaas geeyeen hub aad u culus oo ay ku jiraan lidka diyaaradaha iyo baabuurta la jiido ee madaficda goobta loo yaqaano, waxayna u muuqatay iyo leedahay handadaad xoogan iyo in Ethiopia maraka leedahay. Waxaan u soo jeesanay in aan Suudaan dagaal la galo. Halka dagaal socotaan daawad ila wararkii oo calaadina cadnaasiyada wararka dhinaca sayniska warbixinaha adduunka ka soo kordha qorfar media dhinaca walba daba shan qiimaha la dhinaca tiknoolajiyada ayaa adduunka xogo isku dheelitiran siyaasadda diblomaasiyada ee sayniska adduunku waxa ay rabaan in cilmiyada ay mar walba weelanayaan oo noqdo mid ballaaran. Bilaadanku wuxuu aad ugu mashquulsan yahay horumarinta dhinaca caafimaadka, aqoonta loo leeyahay xayawaanka iyo dadka si dhex galaya cudurrada ka dhalan kara iyo ka hortagga ee dadkooda inay ka badbaadiyaan meel sii fog, waxaana taasi dhalisay in aqoonta mar walba tijaabadeeda harba ay meel marso. Haatan koox khubara ah oo ka soo wada jeeda dalalka Jarmalka iyo dalka Madagaskar ee badweynta Hindiya ku yaalla qaaradda Afrika ayaa waxa ay soo saareen xog ku saabsan masaacadeedii ugu yareed ee adduunka oo la soo helay. Waxayna sheegeen in ay masaacadeedan ay tahay tii ugu yareed ee adduunka oo nin ah, dabcan aan dhaho lab ah, taasoo ay sheegeen in ay ka heleen dalkaasi Madagaskar loona soo qaaday dalka Jarmalka, iyagoo yiri waxayna leedahay magaca loo yaqaano Proxysia nana oo loola jeedo nano chamleno, waxayna leegtahay 13.5 millimeter. waxayna taasi ka dhigantay ayaa layidhi in masaacadeedaasi gacanta qofka suulka qofta la saari karo ay ku dulsoco karayso. Taasina waxay sheegeen inay ka dhigan tahay in xayawaanaadka qaarkiis weli loogu baahan yahay in ay sii joogaan gobolka Peferian, xarunta loo yaqaano suulology ee magaalada Munich ku taala, oo ay ku jiraan 12,500 oo masaacadeed ah ayaa halkaasi lagu lageeyay si markaasi loo baaro bal inay la dabageli karto kuwaasi. Lama yaqaano ujeedka ugu weyn ee ay u yaraatay ayay yiraahdeen, laakiin waxay mar kale muujinaysaa abuuraha Ilaahay ee kala duwan, iyadoo masaacadeed suulka qofku ku dursoco karta in la soo helo ay muujinaysaa ayaa leeyahay waxyaalaha kale. Dad badan ayaa markii hore waxay moodayeen in arrintan ay tahay mid khalad ah oo khalad ka dhacay saynisyahannada oo ay raax tahay, hase yeeshee baaritaano dheeraad oo la suubiyay ayaa lagu ogaaday inay leedahay dhammaanba calaamadihi masaacadeed. Markii dambe waxaa lagu sameeyay hidde-side taasoo lagu sii xaqiijiyay arrinta. Halka dagaal socotaan daawada wararka oo calaadina cadnaasiyada ee dunida oo dhan gaanka gan caalamka oo dhan ah, Turkiga iyo Saudi Arabia waxa ay ku kala cabanayaan in Turkiga la saaray cunuqabateyn dadban oo aan loona bareerin lana jinqeeyay. Sidaasi waxaa lagu ogaaday daraasaadka dhinaca shirkadda wax dhoofinta Indaindaysa ee Turkiga sanadkii hore. Qiimeynta ay sameysay shirkadda la yiraahdo Turkish Exports Union ee tiim loo soo gaabiyo, taasoo sheegtay in ganacsiga labada dal ee alaaba iibinta alaabaha Turkiga laga dhoofiyo ee boqortooyada la geeyo oo qiimo ahaan gaari jiray sanadkii 2019-kii ugu dambeeyay baa laga soo xilaadinayaa, waxay ahayd $221 million. boqolkiiba 92 ayaa hoos loo dhigay, waxayna ku soo ururtay kaliya $16 million. Inkastoo xanuunka faafa daran COVID-19-ku laga yaabo inuu ku lug lahaa, haddana waxay leeyihiin qiil lagama dhigan karo taas maadaama xanuunka COVID-19-ku uusan lug ku yeelan waxaan ahayn isku socodkii dadka, laakiin marka ay noqoto shacnadaha iyo qulqulka maraakiibta ay caadi ahaan jirtay. Dalkaasi ayaa dadyooga caanka ahi waxa ay weerar ku qaadeen dalka Turkiga oo ay ugu baaqeen inay wax laga soo iibsan, waxaana la sheegay in la gacanta galeeyay shirkadaha cilaaqaadka la lahaa kuwaasoo qandhifooyin dhinaca cashuur kordhinta iyo tallaabooyin kale oo dhammaantood u muuqday dibadaabyo lagu sameeyey. Aan ku sii qabo wararka walaalaha dhinaca diblomaasiyadda ee ururka ganacsiga adduunka WTO oo isagana qir iyo qir ay ka taagnayd bilihii ugu dambeeyey, dalal badanna isku cuna duubnaayeen Mareykanka, qaaradda Afrika iyo dalalka Aasiya oo koonfurta Kuuriya ugu tabtooneed ayaa ugu dambeyntii lagu kala hadaafay laguna kala guuleystay. Markii ugu horreysay ayaa waxaa ku guuleystay horta marka u horeysa xukunka ururka ganacsiga adduunka ka mid ah ururada ugu awoodda badan dunida ee qaramada midoobay hoostaga qaaradda
madow qof ka socda koo hadana haweenay ah laba hadana waxay ka timid galbeedka Afrika dalka Nigeria gabadha la yiraahdo Ngozi Okonjo-Iweala ayaa noqotay gudoomiyaha ama agaasimaha guud ee W ama World Trade Organization oo kale WTO warmurtiyad la soo saaray ayaa la sheegay in arrintani ay degdegtay kadib markii muddo badan ay qirqir arrimo isku ahaayeen ugu dambeyna waxa arrinta fidiyay wasiirka ganacsiga ee dalka Koonfurta Korea Yoo Myin Hee oo asagu markii ugu dambeeyay kala baxay in uu tartanka ka baxay oo sheegay in tartanka ka baxay taas oo si hal halayla ugu ogolaatay Nigeria inay qaadato dalkaasi Kenya ayaa ka mid ah dadka sharaxna iyadoo gabadh ay isalkeedu Soomaali tahay Soomaali Kenyana Amina Mohamed ay aydu ka sharaxday halkaasii haatan sen WTO waxay sheegtay in Mrs. Okonjo-Iweala looga fadhiyo inay soo dhisto kalsoonida gaar ahaan inay dalka Mareykanka iyo maamulkiisa cusub ay ku soo celiso kaaso madaxweynihii hore ee Mareykanka Trump oo ururkaasi uu xakamay gaarigeliyay ama ururadii dhinaca caalamiga ah ee la dagaalamay kamid tahay dawada shaqo ma leh taqaatay wararka walaalina Cabdulla Said